ilkana assalaamu calaykum sheekhana jimcaha waxaa dhacda marka uu masjidku buuxsamo in dadku ku tukadaan waddada laamiga ah ee hormarta qiblada masjidka ee sheekh sidaa saxmiya masaladaasi haddii si kale loo yidhaahdo waxa weeye salaada jumcada ama jamaacada imaamka hortiisa ma ku tukan karaa ama masaajidku sigiis ha ahaado meel kale ha ahaado masaladaasi waa masale khilaafiya saddex ra'yi baana ku jiro fuqahadu qabaan madhab wuxuu qabaa ka mida culimmada qaar ka mida waxay qabaan salaad imaamka hortiisa lagu tukaday maba asaxayso ama duruufi ha kuu geyso cudurdaar yeelo ama ha yeelanin salaadaasi marnaba ma asaxaysay qabaan ayib madhabka waxaa qaba inayna marnaba asaxaynin alimaam abu xaniifa axmed fi lqowl اljadiid waxaan jila shaafici fi lqowl اljadiid iyo axmed fi lmashhuuri min manmilabaha yani mashhuur madhab ilxanaabila shaafici fi ljadiid iyo abu xaniifa qaba haddiiba imaamka hortiisa aad ku tukato salaadaadu inayna waxba ka jirin ama cudurdaar yeelo ama yeelan waxaa ka soo horjeeda madhabkaas madhabka dhahaya salaadu way asaxaysaa ama cudurdaar lahow ama lahalahaani adoo heli kara imaamka meel ka dambaysa inaad ku tukato oo ay bannaan tahay haddaad hortiisa ku tukato salaadaadu waa sax qolyana halkaasay mareen qoladii kaley toos uga soo horjeedaa madhabkaana waxaa qaba waa mashhuuru madhabi maalik imaamu maalik madhabkiisa sida mashhuurka u ah sidoo kale qowlu lqadiim lishaafici waa imaamu shaafici qowlkiisii horena saasuu qabay inay salaadu asaxayso xataa adoo gadaal heli kara meelaad ku tukato haddaad hortiisa ku tukato salaadu waa asaxaysa labadaa ra'yi waa iska soo horjeedaan ra'yiga saddexaadii waxa weeye haddaad cudurdaar leedahay imaamka hortiisa waa ku tukan kartaa haddaadan cudurdaar lahaynna laguma ogolaa cudurdaar maxaa noqon kara inaad weydo meel aad ku tukato imaamka ka dambaysa gadaashiisa inaad meelba ka weydo laba arrimood isu kaa qabsadaan salaadii oo dhanna ay ku dhaafto iyo inaad hortiisa ku tukato labadaasaa isu kaa qabtay markaasoo kale imaamu axmed caleyh raxmatullah riwaaya canhu wey markaasoo kale hortiisaad ku tukan intay jamaacadu ku dhaafi lahayd salaaduna waa saxaysa madhabkaasuu ku tilmaamay sheekhulislaam ibnu taymiya caleyh raxmatullah in uu yahay acdalu alaqwaal qowlka ugu xoog badan saddexda qowl ee madhabka masalada ku jira qowlka ugu xoog badan kaas wey in la kala qaado ruuxu markuu meel waayo imaamka ka dambaysa iyo markuu heli karo hadduu heli karo meel imaamka ka dambaysa markaa looma ogola inuu imaamka ka hormaro hadduu waayo oy laba arrimood isu qabtaan inay salaadii saa ku dhaafto jamaacada ama jumcadii iyo inuu imaamka hortiisa ku tukado labadaa hadday isu qabtaan salaada jumcadii iyo jamaacadu iyayna ku dhaafin hortiisa ku tuka salaaduna waa asaxaysa baxdi fiican buu ibnu taymiya ka sameeyey masaladuna waxay salka ku haysaa labada isqabtay oo jamaacada iyo imaamka inaad ka dambayso imaamka in gadaashiisa lagu tukado waa masalo in jamaacada la ilaaliyana waa masalo kee baa labada masalo xoog badan labada masalo hadday isqabtaan tee adag jamaacada adag adiilo fara badan buu keenay sheekhulislaam ibnu taymiya oo tilmaamaya in jamaacada darteed looga tegey xataa salaada arkaan ka mid iska dhaaf waajibaadkee ilaa imaamka ayaan laga hormarin waajibaadkee ka mid xataa arkaanta qaarkeed waxaa looga tagaa jamaacadu ayna ku dhaafi markaasuu tusaalayaal badan u keenay ka mid tahay salaada khawfka oo kale salaada khawfka marka la wada tukanayo dhaqdhaqaaq fara badan waxyaalo badan oo laga tago waxaa la ilaalinayaa jamaacada la ilaalinaya saas daraaddeed jamaacadu way ka adag tahay wayna ka horeysaa wayna ka muhiimsan tahay waajibaadka salaada oy ka mid tahay inaad imaamka gadaashiisa ku tukato labadooda hadday isqabtaan midka muhimkaa la ilaalin soo ma jamaacadaa muhima iyadaa la ilaalin haddii labadii la iswaafajin karna waa sax haddii la iswaafajin waayo soo maaha jamaacadaa marka la ilaalinayaa buu leeyahay masaladu waa khilaafiya laakiin xaaladda hadda ina haysatoo kale hadduu ruuxa ay ku dhacdo waa inuusan jamaacada ka tegin jumcaduna aysan dhaafin meeshuu heli karo ha ku tukado intay salaadu dhaafi lahayd
laakiin mid baa mudan in la baraarujiyo. Marka horeba waxaa loo baahan yahay, haddii masaajidku xilliyadaa dambeba haddii la gaadhayo meel aan laga helaynin ood ogtahay, marka horeba inaad isku soo lugaysaa khalada soo ma, masaajidda lagu tukado waa badan yihiine, kuwo aada meel bannaan ka heli baa jira soo ma. Marka haddaabaad xilliyo dambe soo gaadhay sigiskiiyo masaajidda buuxsamaysaay, ha ku soo talagelina masaajidda kale aad soo ma, si aan salaadaadaba hadalba u gelinba soo sax ma. Laakiin inaad tiraahdo kolley laamigaan isaga tukane aan iska imaado maalin kasta, oo idhaahdo waa la qiil bixiyo, qiil baa loo helo maalin walba, un horay ku tukado, taasi sax ma.